magaalada ciilgaabe xarunta gobolka sanaag waxa maanta ka bilaabmay mudaharaad ballaaran oo ay dhigeen qaar ka mid ah shacabka magaalada ciilgaabo banaanbaxan oo ay shacabku kaga soo horjeedeen dagaal maanta ka dhacay degmada goodayar ee u dhaxeeyay ciidanka Soomaaliland jabhada buurta gacanlibaax ku jirta banaanbaxayaasha ayaa qaar ka mid ah ayaa wadooyinka halbowlaha u ah magaalada ciilgaabo taayir ku gubay ciidanka Soomaaliland ayaa rasaas ku furay shacabkii mudaharaadayay mudaharaadka ayaa weli ka sii socda magaalada ciilgaabo welina lama xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhacay mudaharaadayaashaas waxaa loo mudaharaadayaa oo dadkan oo dhan shicibkaadaya shicibtooda kiciyay muuse biisig xilku waa isku dhiig maalinka qofba ka hadlaya waxaan u dareenaa wada gobol waliba ha wado masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmuul waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmuul soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121